waxaa ku soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho shir laba beri socday 1-2 Oktoobar oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yiraahdo Somali Partnership Forum, kulankaas oo ah kii afraad oo la qabto, laba waxay ka dhacday hadda ka hor magaalada Brussels ee dalka Belgium, xarunta European Union-ka, labana waxay ka dhacday Soomaaliya, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa maanta. Kasoo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyey ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey bishii July 2018-kii. Waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga, iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dibhabeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga, iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada, iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab, iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bini-aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo masalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoog aha waxay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo Mutual Accountability Framework, oo ah isla xisaabtanka loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas. Inta ka horreysa bisha December 2020-ka, beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiima sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Taasoo la sii horumarin karay.
madaxda Soomaaliyeedna way qireen in horumarka arintaa laga gaara ay muhiim u tahay in horumar badan laga sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo hagaajinta ama dib u habaynta arrimaha dhaqaalaha, taasoo uga baahan commitment ama uga baahan dadaal dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxdooda.